warar kale cayaaraha qodobada wargeysyada kala iibsiga cayaartooyda iyo waxaad ku maqli doontaan falaaqayn kaloo xiiso leh barnaamijkeena faaqidada cayaaraha. kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada cayaaraha qodobada aan ku weyna waxaa ka mid a Rayo Ferdinand oo magacaabay waddanka ku guuleysan doona koobka xidiga koobka qaramada Yurub xilli cayaaraadkan, xidiga ku guuleysan doona kabta dahabka, iyo waxyaabo badan uu ka hadlay ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqidada cayaaraha. Dhanka kale, kala sifeynta iyo seefta John Laporta, madaxweynaha cusub ee Barcelona, iyo cayaartida uu ka diri doono safka koowaad ee Barcelona iyo cayaartida uu ku soo biirin doono ayaad waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena faaqidada cayaaraha. Dhanka kale, cayaartooyda ka tagaya kooxda Manchester City, Mandy, Sterling, Mahrez, Laporte iyo xidiga kale ayaad ku maqli doontaan. Maxamed Salahna waxa uu ku guuleystay abaalmarinta BFA ee taageerayaasha u codeeyaan. Dhanka kale, kooxda Real Madrid iyo Chelsea oo ku dagaalamaya xidig weyn waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeenna. Taageerayaasha adduunkana waxa ay sameynayaan saadaalimo cajiib ah kadib xalay markii la arkay taageero Talyaani ah oo cayaartay Turkiga iyo Italy ee ugu horreysa tartanka qaramada Yurub inuu u saadaaliyo sida ay ahayd min goolka ugu horreeyey ilaa goolka ugu dambeeyey iyo natiijadii cayaarta. Cayaaryahankaas taageerahaas ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka inta aysan cayaarta bilaabanin ka hor saadaashii cayaartii Talyaaniga iyo Turkiga, taas uu ku saadaaliyey in ay 3 gool ku dhammaan doonto. Goolka ugu horreeya uu iska dhalin doono difaaca Turkiga, difaacaasoo magaciisa sheegay, iyo 2 gool oo kaleeto cidda dhalin doonto oo ay sidii u sheegay u dhacday. Dhanka kale, idaacadda Sports ee Faransiiskana waxa ay sheegaysaa in cayaaryahan Kylian Mbappe uu isla markiiba la saftay cayaaryahan Karim Benzema asigoona kasoo horjeestay cayaaryahan Giroud. barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo faahfaahsan mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada cayaaraha. Waxa ay xurguf aad u weyni ka dhexaysay labada weeraryahan ee xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema iyo Oliver Giroud. Oliver Giroud ayaa ahaa ninka labaad ee ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Faransiiska, ninka koowaad ee goolasha iskoorka abid xulka qaranka Faransiiska haysto waa cayaaryahan Thierry Henry, halka cayaaryahan ku soo xigo uu yahay Oliver Giroud, kaas oo hadda ka dambeeya cayaaryahan Henry 5 gool oo keliya una haysta fursad in uu jabiyo iskoorkaas. hase yeeshee, dhibaatada ugu weyn ee haysato cayaaryahan Oliver Giroud ayaa waxa ay tahay cadaawadda ka dhexaysa asaga iyo Karim Benzema. Karim Benzema ayaa xulka qaranka Faransiiska u dheerin 5 sano oo xidhiidh ah kadib markii muuqaal baahiye si xun cayaaryahan ka tirsan xulka qaranka Faransiiska ah loogu faafiyey baraha bulshada, taas oo lagu eedeeyey cayaaryahan Benzema in uu fiidiyogaas uu ka dubay cayaaryahankii galmada lagu subiyey ee khalaasaha u keenay cayaaryahan Karim Benzema. hase yeeshee, macalin Didier Deschamps ayaa waxa uu dib u go'aansaday in uu dib ugu yeero xilli cayaareedkan tartanka qaramada Yurub cayaaryahan Karim Benzema, kaas oo xataa madaxweynaha Faransiiska uu ku ammaanay macalin Didier Deschamps in uu qaatay go'aan sax ah maadaama uu u yeeray cayaaryahan Karim Benzema dib in uu soo laabto xulka qaranka Faransiiska. hase yeeshee, intii uu ka maqnaa Benzema xulka qaranka Faransiiska, waxaa booskiisa sii buuxiyey Oliver Giroud, kaas oo inta badanne baraha bulshada warar xanaf ah u marin jiray cayaaryahan Benzema iyo hadallo uu ku durayey dhaqankiisii xumaa ee uu ku faafiyey cajaladii uu ka dubay saaxiibkiisii ay isku xulka ahaayeen. si kastaba ha ahaatee, isku imaatinka hadda Benzema iyo cayaaryahan Oliver Giroud ayaa waxaad moodaa inay cayaartooyda la kala safteen, iyadoo haddeertaanba cayaaryahanka ugu saameynta badan ee Kylian Mbappe la sheegayo in uu la saftay Karim Benzema kadib markii cayaartii ugu dambeysay ee saaxiibtinimo uu cayaaryahan Oliver Giroud 2 gool dhaliyey asigoo qaybtii hore wax gool dhalin. hase yeeshee, Kylian Mbappe ayaa cayaarta kaamkii dambe laga saaray kadib ayuu wuxuu Oliver Giroud dhaliyey 2 gool. cayaarta markii ay dhamaatay, Oliver Giroud ayaa waxa uu ka hadlay in bixitaankii cayaaryahan Mbappe garoonka laga saaray ay fursad u ahayd uu gool ku dhaliyey. si kale haddaa u dhahno in ciyaarta markii dhamaatay kadib asiga Oliver Giroud la hadlayay barta bulshada ama warbaahinta u sheegay in banooniyaasha laga xasdayay oo aan la siinin qaybtii hore, waru uu raaligelin ka bixiyey asigoo si toos ugu tagay cayaaryahan Kylian Mbappe weydiistayna cafis
ayadoo la sheegay inuu ciyaaraha kale Mbappe uu ka diiday sawirro iyo hadallo xaraf lehna uu hawada u samriyay ciyaaraha Oliver Giroud. Hase yeeshee taageerayaasha xulka qaranka Faransiiska ayaa waxa ay ka codsadeen ciyaaraha kale Mbappe inuu xaq dhowro ama uu xurmeeyo Oliver Giroud maadaama uu yahay halyeyga labaad ama uu noqon doono halyeyga ugu goolasha badan xulka qaranka Faransiiska. Tixgeli ayay dhaheen Oliver Giroud maadaama uu yahay halyeyga labaad ee ugu goolasha badan xulka qaranka Faransiiska, inta badan guulaha kooxda waxay ku imaadaan goolasha ay dhaliyaan weeraryahanada. Dhanka kale, ciyaartoydaas Manchester City ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka tagi doonaan xilli ciyaareedkan Mahrez, ciyaaryahan Sterling, Mendy iyo ciyaaryahanada kale